hay'adda khayriga ay awooday maalmihii ugu dambeeyay ka waday gudaha magaalada Burco gargaar kala duwan isla markaasina ay ugu gargaarayso dadka danyarta isla markaasina ay baraha baanay saameeyeen hay'addan khayriga ay awooday waxay maanta magaalada Burco xarunta gobolka Tugdheer ay ka galatirtay 12.7 kuwaas oo loogu deeqay dadka danyarta ay baraysan ee deegaanada kala duwan ee ku teesan gobolka Tugdheer ugu horeyntii deeqdan biyaha ayaa waxa faafayeen ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda khayriga ay awooday Sheikh Aden Xasan iyo sidoo kale Ridwan Xuseen oo ka socda telefishinka TV 1 oo laga leeyahay wadanka Ingiriiska kaasoo qayb ka ah taakulaynta dadka danyarta ahi alxamdulillah wa salaatu ala rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam ilaahay ba mahadle subhanahu wa ta'ala maanta halkan inuu joognaa waxa weeyaan riigi aynu ka dhaaminaynay booyadaha magaalooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka loo kala dirayay halkan 12 booyadood ayaan hadda waqtigan haadirka halkan aan ka diraynaa waa si joogto ah bay booyadahaasi u socdaan habeen iyo maalin biyo dhaamisku maalinba maalinta ka sii dambaysa ayuu ka sii daraya abaaruhu ay sii xumaanayaan shalay ayaanu waddanka soo gaadhnay alxamdulillah gelinkii dambe shalay raashin ayaan qaybinay maantana waxa weeyaan waa biyihii ayaan qaybinaynaa galabta raashin kale ayaa ku jiro meel kale aan ka qaybinayno hawlihii si degdega ayay magaranaysaa ayay u socdaan waxaan aad iyo aad markuu gursa ilaahay baa mahadlan u mahadnaqaynaa marka dambe dadkii magaranaysaa arrintan ku soo tabaruxay gacanta ka geystay jasaakullaahu khayran aad iyo aad wixii aad magaranaysaa soo dhiibateen waa taas oo si degdega ayaa loo fuliyey hawshanina si joogto ah bay u socotaa habeen iyo maalin ayay magaranaysaa socotaa waa wax magaran maalinba maalinta ka dambaysa ayay ka sii daraysaa baarakallaahu fiikum waxaan idinku boorinayaa in hawsha halkaa laga wado la sii dadaalo inta ilaahay raxmaad iyo roob inoo shubaya aad iyo aad bay qeylad u badan tahay imika 4-20 telefoon baa meel walba ka soo dhacaya waxaa la doonayaa dadkii way baqteeyaan xoolihii way baqtiyeen shalay waxaan soo marnay reer 105 neef buu lahaa 105kiiba way baqtiyeen xabadii ugamay harin ma garanaysaa dadkaanu shalayto wax u qayb qaybinayna iyo qaar ka mid a waxa weeyaan xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay We're taking all of these trucks to go and deliver water, and it's not just today, it actually happens every day. So the people who contributed to that particular water borehole are being able to provide thousands of people with water every single day, and that's the beauty of it. isku soo xariyo hay'adda khayriga ee wada ay waxay maalmaha soo socda ay ka wadi doontaa gudaha magaalada Burco gurmada kala duwan kuwaas oo lagu gargaarayo dadka tabaaleysan ee abaaruhu saameeyeen waxaana umadda muslimiinta guud ahaan baa hay'adda wada ka codsanaysa laga qayb qaato gurmadkaasi waa Khalid Bakayle Fogaanada ka xorta Star TV Burco